مدلوغ يا شرق برايا او عزوما يا هوية هوية يا مدلوغ وقدس عزومي كرا لغن يوم حاكو الى هذا التاريخ يا حضارة صوبة دمري لكن قلوش الله الشيغي ايه حقيقة انكوصة الاسنين او بالمرسن halkii gogoshaas laga abaabuli lahaa ama laga idmi lahaa waxaan leenahay isku ma toosna maga waxaan halka aan isugu imaanay dhaqanka mudulood wuxuu san ogeyn inaan maxuu ahaay meeshan aan maxuu ahaay banaanka warar ka soo duuduulay waxaas waxba kama jiraan leenahay waxaan wax ka ognahay ma naga waxaan ku awurnaa oo aan ku abtirsanaa dhaqanka mudulood ayaan ku abtirsanaa waxaan dhaqanka ka soo bixinnaa cid banaayaha la meereysta banaayaha soo wareejiso beeraygeysa iyada laga rabaa in gobolada isu dhigo oo dadka walaalaba uu isxasuusto way fiican tahay weliba hadda waqtiga lagu jirna waqtiga ku habboonay waa tahay laakiin waxay mudan tahay wax la isla og yahay oo dadka ama duubabka ah ama nabadoonnada ah ay ka warqabaan oo meesha mudulood ku mudaysan tahay ayaa lagu wici karaa marti kale oo gobol lagu fidin karaa haddaan iswarsanay oo duubabka wax ka weydiinay oo nabadoonnada xeerbeegta ahoo hogaanka beelaha wax ka weydiinay waxaanoo soo baxday warkaas la sheegay inaysan waxba ka ogeyn beelweynta mudulood waxay leedahay sumad ee lagu yaqaan sumaddii beesha mudulood halkaanay fadhisaa waxayna ka digaysaa waxyaabaha been abuurka ah ee meelaha la wareegaayo in aan matalin beelweynta mudulood wakiil laysan ka ahayn magacooda laysan ku hadli karin hawiyo waxaad leenahay mudulooda xataa oon waxba guyu wax la samayn karin ha la kulminina mudulood meeshaan u fadhaa dhaqan u leeyahay duuga u leeyahay wuxuu leeyahay siyaasiin u leeyahay dad oo loogu tago u leeyahay laakiin dadoo xataa iska ordaaya orod ha la kulminina annagu gogashaas lug kuma lihin akhyaartaynu kuma leh imaamku kuma leh ugaasku kuma leh malaaqu kuma leh kuma leh suldaanadu kuma leha maaragtay dadka kuma leha duubabka mudulood iyo dhaqankuba wax saameynay ku leeyihiin waa was waraysanay waa iska warqabnaa waayo waa talayar dowladda soomaaliya leh nin keligii uma leh nin shal ahaay uma leh ninka hadda hayaana ma leh ta waqtigiisa u leeyahay bis waqti kasta ma laha waxaan ka wadaa tartanka aad moodo isbabaryaaca oo anaa marmaha doogi jaray adigu maad ka gurta waa la degaa ma iska fogaa waxaan leenahay marka soomaali talaab hore loo qaado maana talaab gadaal loo qaadaayo cidda aan umahan fadhido mudulood ma ogolo mana rabto